وحاني بلوغ شركو دا شرائد بدير دا كوصارين سلادين تا عقاش غراد دا قدهان سماليلان ويوهليان حبنا كاميدا حلبان دا عقل كوكيلة دا وجر ترائد كو قبتي قدهان مقالة دا هرقيسة ايا حكومة دا سماليلان وقباقي اني كلابة توقو آنكي اي هورا اغسو سارتي ادي قساد اي بحيسو شركة دا اسكارسين تا عسرقاه اي تلزوم وحاني سلادين تو مدحوينها وقباقي إن لسيو شركة دا وقت يأي كود يار قرودو وحاني هوستا كحريقين إن أفرتن يسيديت ساع قدوهود أين معقول هين سلادين تا أو أرماسي كهاليا أيا وحاي رهدين وحانو لان حي شاهب زيب يتلسون يساعد كان ليدين بانتا محان كوريسا أفري لابطا ساعدود وحلا أقبالي كرتاش بان محادي وحانو لان حي شركة دا وقت يأي كقبكتان هوسود إيا محان كوريسا أرماسي كودا هلا سيو dadku dana weyn bay ku qabaan runtii isgaarsiinta iyo isticmaalka saadka aan ayadoo sidaa tahay haddana haday dhacday aan oo loo arkayni sidana xal tahay in la yiraahdo 8:40 saacadood 4:40 saacadood waa isku mid laakiin way yar tahay waa waqti yar saadkana umada reer Soomaaliland oo dhan ba isticmaasha kuwa ariga la jooga kuwa geela la jooga kuwa beeraha jooga كعانا يبين إياه كدوحوش يبين إياه وما دي بس ساد بيس ده تاقيب جيه دي با توجين تا إي دهب إيه سادك وان سحر بررك ده خسينين حيابا كلا سحر بررك خسايا كواس ما خسايا مالي إن كو آن كان هدبا حكومة سو سارتا شركة ده هو يقاتين سيدي سبا وانا يكون مهاتسي هسايا شد أفر يلاواتا ساعدود قدهود saadka iyo idaabka wixii ay ka jiray kala baxaan de horta safaf dhaadheer bay dadku galayaan Soomaaliland dhan lacagta deeway ugu jirtaa ka xoolaha la jooga ka badi jooga ka miiga jooga cid walba waxba ugu jira waxaanu ka xunahay ila laas aanood ila sayla in idda aliga la joogtiyo idda geela la joogtiyo inta looda la joogtiyo inta socotada waa saad waxa lagu isticmaalay imka cid isu ma socotayso oo gacanta waxba iskama siiso waxaan ka hadlanaa yaani dhalisha ninkii leh ee doonayay inuu kula galgasho cid aanu lahayn aad iyo aad baan uga hadlanaa waana ka xunnahay waxaanu leenahay maamulkan jilicsan ee daciifka ah ee meel wal oo dalka aan markuu soo baabiyay ee uu masaxay doonaya dhaliishiisii inuu kula galgasho cid aan lahayn aad iyo aad baan uga tacsanaynaa iyagana waxaan leeyahay dadweynaha wadarkasan sida wax la leeyahay iyo sida wax loo dhigayo marka nabadgelyadiina duulaan lagu yahay nabadgelyaha ilaaliyaan dadku haysna dajiyaan wax dhibaatooyin ma jiraan niman baa ku shaqeysanaya dambiilayaal waxan halaysta jiyaan leeyahay waxaan leeyahay ninka gurigiisu quraaradii haw guri dhagaxa ha tuurtuurin waxa weeyaan markay ku fashilmeen maamulkii iyo waxqabadkii ummadu u igmatay ayay doonayaan cid aan lahayn in ay saaraan dhaliisha waadi aad baan ugu xumahay waxaan u sheegayaa dawladda daciifka ah ee runtii xilkeedii ka soo bixi weyday ee doonaysa dadka inay isku dhufato ee doonaysa reeraha inay isku dhufato ee doonaysa inay shirkada isku dhufato ee doonaysa dalka inay fawdo ka rido iyaga fawdo ah iyaga fawdada wada iyaga qaska wada abaar ba haysa way dhibaateysan yiin nimanka shirkadaha ee imka lagu eedeynayo waxaan meesha leekeyn waxa weeye telesom waxana soo gaaray warkoodu ugu dambeeyay oo umaduna ugu mahadnaqday dhaqaalihii ugu faraha badnaa ayaana soo gaadhay wiig hortii 500 oo kun baanu ka maqalay inay ku deeqeen dadka masaakiinta ee dhibaateysan intaan horta wax lagu dhawaaqin waxay ahayd in assessment la sameeyo halkeebay sartu ka qulusan tahay sarifku inaynu markii hore leegaabayd iyadoo oo aan assessment kii la sameeyin sixir bararkii anigu cidda samaysay assessmentna ma arkaynoo dee lama soo madhigin ayaa wax lagu dhawaaqay waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa maanta waxyaabahan dalkeenna ka taagan haddaynu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland ee la xidhiidha howlaha sixir bararka iyo hay-adaha iyo shirkadaha iyo waxa
وحويين دولة ذلك دي هذا مسؤولة إن الددك إلى لسنة مسؤولية باكا سارا إن ومضى يبا عمشترك إياها يذهب معركة دل كليها إلى لسنة مسؤولية باكا سارا وحانا يسومالي لانكو عانا ما شئين وحلا يستصوه وحوية تدكولين عشور تشاركاته وحوية كو عشور تلقى قاده دولة دونا وعشور قاده marka inay deewana ku wada noolaadaan oo wax la isweydiyo iyadoo aan qofna lagu tacadiyeen ayaa wanaagsan shirkadu xaq bay leeyihiin meel hoose ka soo qaadeen dalkan oo meel hoose ka soo qaadeen hantidoodii bay geliyeen hantidoodii bay maaragtay wax kaga dhigeen wax badan saadka ee dahabka horta inuu ku jiro sixir bararku horta aqoon ahaan iyo tiknoolaji ahaan baa loo taabsiyo dadka lama abruuskareen karo dadka dehala taabsiyo lagu qanco sixir bararkan iyo boobkan ka jira dadka hala taabsiyo anigu waxaan leeyahay dawada meel aan lahayn deeyaan laga deeydeen oo arintaynu yeyn noqonin ninkii farsamada xumaa ee musbaarka uu caananin jiray sidan arinta loo maamuleyna waa degdeg baa u muuqataa arinta sidan loo maamulay degdeg baa u muuqataa arinta in aqoonyahanada la isku yeero oo dadna si cilmiyeysan hawshan loo qanciyo ayaa aad u muhiim ah shirkadaha xildhibaanaan u wadanahay bacmishirka xildhibaanaan u wadanahay mid gaara uma hadlayno hadda iyagu fidmada iyo cudurka dadka ay wadaana dee hal istaabsiyo oo hal la qanciyo dawladdu maanta ayay noqonin arintii chief oo jaqdi oo kale maanta dadka inay ku dhacdo deeyeen gurigan dheer intii la dhisayay saadiyo waxaa loo dhisayay maxaa loo eeganayay ma in mar quradabeedna la dumiyo anuna waxaan u qabaa ii dahabta iyo saadkan anuna waxaan u qabaa inay tahay service bulshada wax u kordhinaysa laakiin dee waa la sixi karaa waxaan hadda isma abruuskareyn karno dowladdii soomaaliyeed ee quwadda weyneyd ba ina abruuskareyn kari weyday arinta cagtaa loo dhigo wax ka tarayay ee la odhan karay dadka waa lagu soo cawinayo ta saadkaas waa yey dahabka ayuu ahaa saadka iyo dahabkaas hadday joogsadaan bal ninka xaafun maanta tegay xaafun iyo madarbeelo jooga iyo baar gaal jooga xaguu kala lacagta kagala baxaya halka wax loogu diray saadkaahid isku soo wada duuduub oo hadalkan isaga ay ka soo yeedhay salaadiintii cuqaasha somalilan ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda somalilan ay go'aan adag ka soo saartay adeegani khadar kaafi kalsin tv hargeysa